السلام عليكم أردنا الصومالية إذا شرفت له كسر بهذا تكنولوجي فورم 1 بيج كصدن يكون هذا نكبر لابنينا وحيابها ما أنت عشر كان وكسر بسنة هاي وحكمة كمبيوتر إرغنومكس كمبيوتر إرغنومكس كمبيوتر إرغنومكس and health issues ونغضونا كمبيوتر إرغنومكس and health issues طبعا وحواي ان شروع الشقه الكمبيوتر كيو وحي لحرير عافمد اهان كمبيوتر كمركات كو شقينيسيد قابك كمبيوتر كلو شقيناي عافمد درده كدلن كرتا learning objectives اهدافت 10 كان at the end of this lesson دماتك 10 the learner should be able to ardayga wuxuu awood u yeelanaya yeah, define ergonomics inu qeexo maxaa leeyahay ergonomics and why computer posture is important isawta kombiyuutarka markii la fariisanayo ama la fiirinayo ama lagu fooraro ay muhiim u tahay okay describe inaad tilmaanto the health issues arrimaha la xiriira caafimaadka caused from oo markaasi ama caused by oo sababaya using computer either computer la isticmaalayo discuss inaan ka doodno ways to prevent habka la isaga ilaaliyo health related injuries dhaawacyada la xiriira xagga caafimaadka and disorders iyo nidaam darrada ama qaab xumida ergonomical ahaan overview the workplace goobta shaqada is often seen inta badan waxaa loo arkaa as the place meel with the lowest risk of injury oo inta badan uu ku yar yahay dhaawacyada ay ku jiri yihiin meelaha shaqada as opposed to markii loo barbardhigo ama laga fiiriyo to injuries from outdoor activities dhaawacyada ka imaanaya howlaha banaanka lagu qabto like football markii kubadda lagu ciyaarayo basketball kubadda basketka ah iyo tenniska markii la ciyaarayo so dadku waxay aaminsan yihiin dhaawacyada inay halkaas keliya ka yimaadaan this could not be far from the truth arrintani marka kama fogaan karta runta if the proper ergonomic guideline haddii habka saxda ah sharciga shaqada ee kombiyuutarka are not taken into consideration aan la tixgelin the word ergonomics erga ergonomic maxaa ladhahaa marka is derived from wuxuu ka yimid the greek words ereyada erey greek ah oo ergon marka aan dhahno keliya ergon waxay la mid noqonaysaa work shaqo an nomosna waxay la mid noqonaysaa low sharciga isku qaba marka waxaa waaye sharciga shaqada kombiyuutarka in several countries dalal badan the term human factor is also used human factor ayaa marmarka qaar loo isticmaalaa ergonomics aim waxaa loo isticmaalaa ergonomics ujeedadiisu waxay tahay to design appliance waxyaabaha korontada ku shaqeeya dhan ama kombiyuutarada ama qalabka kombiyuutarkan loo design gareeyo technical system hab farsamo and tasks iyo shaqo in a such a way hub as to improve human safety si loo kobciyo badbaadada bini aadamka health caafimaadka comfort iyo inuu qofka raaxaysto and performance waxqabad uu la yimaado in other words haddii si kale aanu dhahno ergonomic waxaa la yirahdaa the study barashada of how a work place sida qaab beesha shaqada and the equipment qalabka used loo isticmaalo oo deer halkaas laga isticmaalo can best be designed si loogu naqshadeeyo for comfort raaxo efficiency wax ku ool safety badbaado and productivity iyo wax soo saar marka kombiyuutar qofku isticmaalo waxaa la rabaa si wax badan u soo saaro in ku raaxaysto at present hadda xilligani computers have become indispensable kombiyuutarku wuxuu noqday waxaana laga maarmi karin to mankind bini aadamka the health problems mushkiladaha la xiriira caafimaadka associated with a regular use taasoo ka imaaday isticmaalka joogtada ah of technology devices qalab teknolojiyada increase way sii korortay as more people use ayadoo dad badan isticmaalayaan computerska in their working or studying environment meesha ay ku shaqeynayaan iyo goobahooda waxbarashada aad ayaa loo isticmaalaa some of the health concerns qaar ka mid a walaacyada laga qabo caafimaadka pertaining la xiriirta to the continuous improper use isticmaalka sida khaldan ee joogtada ah of computers are discussed below halkan ayaan ku sheegi doonaa
بيجك صدر اللواد أيام كوفا فاين هذي ولا هذا طبعا بيجك صدر اللواد وحنكمل لو نبي حكم إذا هذا رضا أما اللي بعتذر كده كرتوا حكم إذا مسكولو إسكيلتال بروبلمس مسكولو إسكيلتال بروبلمس كل فوفك أما حاجة ماركت مرقها إنه يبروبلم كي مثلا نان ستوب يوز أوف كمبيوتر استعمالك الجوك تذا ماركته وأنا لقي الجوك سنين إن الكمبيوتر كا can bring about حكين كرا pain حنون in different muscles مرقها كردون and bones إلفا of the human system قابك ما هبك بن آدم كا the main reason for this هبك سوقت أقوم يمسن التاني is the wrong posture ومعرفتي كفور سنانت خلدن عم قاب فردق خلدن while using الكمبيوتر ايضو كمبيوتر كلا استعماله نصور كوس ابوك كو قرن حد ها دي ان جوجل قرأيو وحا عركينا مس كلو skeletal okay problems okay problems هذه أن أرجنه سوير أهان أن ما أركتي وفيرنه واكنا سوير هذا فكسابل هذا سوير كا كمبيوتر كا أو نصو قاتي هذه أن داركتر بارنه ملان هو سنو كأركينا مركا مرق حنون كا أنت بدن أن كذا لنا يا مرك كمبيوتر كا لاستعماله أو سأن habboonayn loo isticmaalo si aan habboonayn markii loo isticmaalo kombiyuutarka waxyaabaha inta badan ka dhalan karo okay dabcan sawiradan waa isku mid laakiin sawir hada sawiradan halkan ku sawiran oo jidan waa mask qofka waxa way murqaas ayaa xanuunaya مقاس ايا حنونا اوكي مركا ادي كمبيوتركا ان جوكتو استعماله انت بدن وحا دعيس قفكا ان ماركتي مرغ حنون وكدعو ايا دعيس طبعا ودركتان هاد سويركان سويردان ان قفكا وحاواق عانتو هستا سيدا هاد فرق سابر سويركا سيدا ارقنو الكاس مرقها حنوني اوكي مر كمبيوتر كزي اد استعماله سوير كاس سيدو كلا كان هوسه سيدو كلا مركا وكا اوف كمبيوتر كمر الله مركا وبتصدو او مركا بروبلم حق عافيمات كيس لا حريره ايا كدلتون جود ارضينا شرفت له دعم أركيسان وغلظة سكال الدول وحواي مسكلك أي غفك حنونا يا مرغة إن عفما ترذك لا كذا نكرت وحكم إذا حلا يراد ريبيتيتيف ستريس إنجري وحواي ريبيتيتيف ستريس إنجري وحواي وولول جوكتاه وغفك ضاوع وسلية هي وحبا غبتها إن the pain حنون extend from the shoulder وكسب اللبناء كربك to the fingers إلا فرها إيمانا of the body جركة the affected areas مالها لساميه can show swelling ويبرر كران and hardness وين أتكان كران قعما أوكاله which causes a pain كاسو سببايا حنون this difficulty أذيك غاني to move وحوك إيمانا move the mouse أو أتقفك أصلاً أقولن أو سأهدى وموسك الريحية مركا result of this pain حنون كالغاسو كيمانا the cause of the pain سبب تحنون كيس incorrect posture وا قاب فرديق حن كمبيوتر كلو فرديو هذا هاد سوير كباشاس كو قرن هديان ساقنا جوجل قرينو repetitive stress injuries دبعاً ركنا دركيسان عمها صورنا غف كسيد وقراعي كمبيوتر وقراعي وحواي وحكذا الله يا مركين غف كي وعمها كسو جارو حيلا أي كسو جارتو
arkaysaan gacmaha qofka haysto mar walba, aad arkaysaan sawirada meesha ku wada jira. Marka repetitive, marku qofka kombyuutarka uu ku celceliyo oo mar walba oo wakana sidaas oo kale ayuu noqonayaa sawirka hadda buugga inooga samaysan wakaa. Gacanta marka waxaa ugu dhacaya xanuun ayaa ugu dhacaya. Okay, xanuunada saddexaad oo uu sababi kara kombyuutarka waxaa ka mid ah carpal tunnel syndrome, calaamada ka imaanaya lafaha nuudayaasha ku hareysan xagga calaacasha ee gacmaha. Carpal tunnel syndrome is the feeling of numbness, beejka soddon saddexaad soo gaarnaya, feeling of in laga dareemo numbness and pain, xanuun in the figure faraha in laga dareemo. The pain arises, xanuunku wuxuu kasoo baxayaa due to pressure, cadaadiska exerted on the wrist, qofka markaas wristiga ayuu saarayaa, marka calaacashu saarayaa dhabarad gacanta inta hore ayuu kombyuutarka saarayaa. Incorrect use of keyboard, keyboardku wuxuu isticmaalayaa si maaragtay khaldan ayuu isticmaalayaa, si khaldan ayuu isticmaalayaa. Okay, si khaldan markuu qofka kombyuutarka u isticmaalo dabcan waxaa dhalanaya gacmaha qofka inuu sidaas uu ka noqdo ayaa dhacayso. Sawirkaas naftiisa hadda haddii aan hoos u raadino waan arki karnaa sawirka kombyuutarka inooga qoran beeshka soddon iyo saddexaad waa kan. Dabcan sawirkaas ayuu buugga soo qaatay sidaan dareemayo. Waxaa la yidhahdaa marka carpal tunnel syndrome, halkaas nuudayaal halkaas ku jira qofka xanuunaya haddii uu keyboardka si khaldan u isticmaalo. Waxaa kale oo ka mid ah xanuunada kombyuutarka ku dhalinayo computer vision syndrome, calaamado kombyuutarka waxa waaye xagga indhaha ayaa qofka wuxuu ka noqonayaa xoogaha indhaha xanuunaya. Waxaa laga yaabaaba inuu indha beelo, waxaa laga yaabaaba inuu aragtida ku yaraato kombyuutarka hadduu aada u isticmaalo, sida hadda ardadeena inta badan moobeelada ay aadka u isticmaalayaan problem ay leedahay. Sticking into computer continuously, haddii kombyuutarka si joogto leh loogu dheganaado for 6 to 7 hours, 6 ilaa 7 saac, kan kaas waxay sababaysaa irritation of the eyes, indhaha inay maaragtay xanuunaan bararaan. And it's divided, waxaana la yidhahdaa markii indhaha qofka ay cuncunaan, as the computer vision syndrome, calaamada muuqaalka kombyuutarka. Waxaa la yidhahdaa marka inta badan dhakhaatiirta ilmaha dhalinyarada hadda soo koreyso marka u imaadaan way ogaanayaan computer vision syndrome ayay leeyihiin. Marka wakiyaale waxay u qoraan dry eyes, indhaha qalalaya, redness indhaha marka casaanayo, tearing ilmaha ka imaanayso, ama blurred vision, aragga ayaa kala yaacyaacaya meelaha u fiirinaya, or pain in the head, ama madaxa xanuunaya, neck qoorta, or back dhabarka. Calaamadaha marka lagu garanayo discomfort, calaamada wuxuu keenaa marka raax darro ah ayuu keenaya. Marka dhakhaatiirta waxay u qoraan qofkaas camal kombyuutar ay soo qoraan, moobeelada joogtada u isticmaalaysan iska dhaafa. Beeshka soddon iyo afaraad haddii aan soo gaarno waxaa waaye shan, headache and stress, madax xanuun iyo walwal ayaa laga qaadi karaa. Pressure on the muscles, waa cadaadis xagga murqaha ah, of the neck qoorta, and tiredness iyo daal around the eyes ayaa indhaha qofku ka dareemaya usually. Inta badan kaas waxay sababayaan marka headaches, madax xanuun, to users of computers, dadka kombyuutarka isticmaalaya. Also increase of activities, haddii aad kordhisid howlaha aad ku qabanaysid in the working environment, meesha aad ku shaqaynaysid due to technological advancement, sababtoo ah teknolojiyada oo maaragtay aada usoo badatay oo maaragtay aada hore ugu socota, kaas waxay sababayaan stress, walwal, sleeplessness, hurda la'aan, tiredness, daal, lack of appetite iyo appetite-ka oo ka xumaado, waxaasay sababayaan. Okay,
halkan waxaan ku arkaynaa marka why is computer posture important, maxay computerka habka loo fariisanayo muxuu muhiim u yahay computer posture. Okay, qaabka markan computerka loo fariisanayo muxuu muhiim u yahay. Arkaysaa sawiradan qofka sidaan ku dhawa waa khalad, laakiin marka sidaan u dhawa xoogaa waxaa leeyahay sax waayelay. Labada marka loo fiiriyo qofkan waxaa waaye si toos u kursiga u fadhiyaa, computerkina waxaa ku dhacaya iyo indhihiisii way toosan yihiin, kanna waa kana qaabkan u fadhiyaa, khalad waaye marka. Okay, the correct posture ergonomics, qaab shaqeedka computerka ee saxda ah while using a computer is an important, waa muhiim as it will prevent, wuxuu ka ilaalin karaa long term health issues, arrimaha dheer ee caafimaadka la xiriira. Having the wrong ergonomic posture, in qaab shaqo khaldan, qaab khaldan aad computer u fariisatid will lead to both short term discomfort, raaxa darro gaaban ayay sababi kartaa, at work and long term health problems, iyo dhibaato caafimaad oo muddo dheera. The correct computer posture while using computer is, habka saxda ee computerka can help you to prevent, waxay ka ilaalin kartaa health issues. Qaababka saxda waxaa waaye hadda sawirka oo ku qoran buugga number 1 waa ujeedaan, dhaladii aad ujeedaan number 2 waxaa la fiirinayaa isha iyo meesha la isku fiirinaya, number 3 distance-iga qofka kursi uu ka jiro, number 4 cagaha meesha saarihin, iyo number 5 keyboardka. Fiiri marka number 1 maxaa waaye, keep the computer on a suitable table, computerka ku yaala miis ku haboon at eye level, indhahaada meesha fiirinaya iyo computerka ha simanaadaan, or little lower, ama wax yar indhaha ha ka hooseeya computerka. The distance between the computer screen, masaafada u dhexeyso shaashada computerka and the eye iyo maaragtay isha waxaa waaye 18-28 inch or 45-7 centimeter. Number 3, keeping the user's back straight against the back of the chair, marka in aad ku toosisid dhabarka, aad ku toosisid kursiga, keeping shoulders relaxed, garbahaaga marka ha raaxaystaan si tartiib ah oo aan adkeynna adkeynin. 4, keeping legs vertical, lugaha inay taagnaadaan ground, dhulka ay la simanaadaan with sole flat on the surface, cagahaaga dhulka ay la simanaadaan. 5, keeping the mouse near the computer, computer mouse inuu computerka u dhawaado, keying in words lightly, inta badana keyboardka furuyaashiisa ay ifayaan, and moving the wrist as appropriately, gacantan u dhaqaajinaya sida saxda ah, while keeping the keyboard straight at an elbow, computerka jilbahaada la simanaadaan level or even lower, ama ka hooseeyaan. Sidaas ayaad raacaysaa sida sawirka idinkaaga muuqdo ayaad raacaysaa. Ebeeska 36 ayaan isla soo gaarnay, waxa weeyaan adhere to this recommendation, soo jeedimahan raac, to prevent health issues, si aad isaga ilaalisid arrimaha la xiriira caafimaadka relating to computer usage, oo la xiriira isticmaal computer. 1, adjust the light on the computer, iftiinka computerka iska sax, to make eyes comfortable, si indhaha ugu raaxaysid, blink and take eyes off the screen on and off, indhaha markasta computerka kula raacine indhaha xoogaa iljibin sameeyo, marna computerka leexi, marna maaragta computerka fiiri. Take a break in between work, markaa shaqeynaysa xoogaa break yar qaado, walk short distance, xoogaa yar socosoco. Fix play time session for children, caruurta markay computerka isticmaalayaan xilliga ay ciyaarayaan time see, and direct them to other activities, howlo kale ilmaha ha ciyaaraan oo computerka kusii daynin, ama dhalada kusii daynin. People using computers at work, dadka isticmaala computerka shaqada 7-8 saac need to refrain from, waxaa loo baahan inay ka fogaadaan using computers at home, computerada guriga inay isticmaalaan, and maintain relaxed mind, maskaxdana ay nasiyaan. Haddiiba 7-8 saac aad shaqo ku gaartid oo aad isticmaalaysid computerkaad isticmaalaysid, gurigana ha kusii isticmaalay. Marka intasaala ugula talinayaa, halkaasaan kusoo gabagabaynayna beeska 36. Intaan qeyb kale aan ka kulmi doono waxaan kaga tagaa, sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.